guddiga qabanqaabada aaska marxuuma sheekh aadan xaaji maxamuud xiiray uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka hindiya oo xaalad caafimaad loo geeyey. guddiga qabanqaabada aaska marxuuma sheekh aadan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa ayaa shaaciyay waqtiga rasmiga ee meydka sheekhu uu soo gaari doono hargeysa, waxaanay sidoo kale fariin u direen dadka ka qaybgalaya aaska. inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. waxaynu ogeysiinaynaa dadka danaynaya inay janaasada kasoo qaybgalaan meelay joogaanba. saa la sheegay waxa weeyaan aasku wuxuu badan tahay inuu beri noqon doono, meydkuna inuu soo gaari doono gelinka hore ilaahay idinka insha allah seynu filayno, ha yeeshee waqtiga xadidan ee uu iman doono meydku ee aaska aynu tegi doono xabaasha la iman doono dib baynu kasoo sheegi doonaa hadii ilahay ka dhiga insha allahu ilaa maanta. marka ugu horreysa warku inoo soo caddaado, waxaanse ka codsanayna dadka runtii arrimaha soo socda. kow, horta qof kasta oo islaamaha oo runtii janaasadaasi u diyaar garoobaya ka hor inuu runta ducada soo badiyo sheekha soo duceeyo waa ta koowaad. ta labaad, dadka doonaya ka yimaadaan gobollada si aan uga habsaamin waxa iska soo diyaar garoobaan oo beriha kusoo talagalaan. ta saddexaad, dadka waxaynu doonaynaa waxaynu ku baraarujinaynaa inaan lagu mashquulin airboorka in la tago. qorshuhu waxa weeyaan meydka marka airboorka yimaado toosba xabaasha loo geyn doonaa meel dhexe lagu lixin maayo. marka dadku xabaasha ha yimaadaan xabaalaha sheekha lagu aasi doonaa waa xabaalihii isagu aasaaskooda u lahaa ee labaad ee loo yaqaano baqiic xabaalaha loo yaqaano ee ku yaala waddada geed dibna looga baxo. marka halkaasa lagu soo talagelayaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa meelay ka yimaadaanba. dadweynaha reer somalilan ee sugaya sheekha in la keeno meydkiisii in aanu la socodsiin doono saacadaha soo socda waqtiga la keenayo biidnillaahi tacaalaa uu kusoo beegan yahay si ay dadkii doonayey ama mu'miniinta ahaa ee jeclaa inay ka qayb galaan aaskiisa oo ku tukadaan si ay arrintaa ula socdaan. waayo aada iyo aada baa telefoonadu usoo dhacayaan oo goori ayaana la weydiinaya ka guddi ahaan waqtiga la keenayo. taasaa keentay inaanu halka soo fadhiisanno oo aanu ku wargelinno dhammaan shacabka reer somalilan timeka la keeni doono biidnillaahi. waxba yaynaan madaarka ku mashquulin, yani waxa weeye ilaa beri barqada laga yaaba inay geeriyadiina soo gaadho waqtiga dhabta waanu idiin soo sheegi doonaa. afhayeenku maaragta guddida ayaa maaragta ruwaanti kolebayn yani noo warrami doono marka ay dhab ahaan waqtigii diyaaraddu soo tagaysa aynu ogaano. lakiinse waxaa la filaya inay barqada meelaha beri insha allahu tacaala ina soo gaadho. lakiinse waxaanu leenahay oo guddi ahaan aanu idiin sheegaynaa inaan dadku madaarka aanay ku mashquulin oo madaarka ciriirigan aynu magaalada ka deynay la wada taga xabaasha. xabaashuna waa baqiic yani goobaha loo xadiday kolega guddi iyo dowladdii iyo magaraysa booliskii baa ka shaqeynaya marka goobaha ay sii tagaan magaalada ciriiriga ka daayaan. marka waa ballankeenu waxa weeye insha allahu tacaala waxa weeye waa xabaalaha. xamse xayd, wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa.